magaalada hargeysa sheekh cabdulaahi xasan xaashi barbaraawo oo ka mid a culimada waaweyn ee somalilan ayaa waxaa ummadda soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka cali mubaarak oo ku yaala xaafadda daami ee magaalada hargeysa. maxamed cumar daariq ayaa nooga warramaya. sheekh cabdulaahi xasan xaashi barbaraawi oo ka mid a culimada waaweyn ee somalilan ayaa ummadda soomaaliyeed waxaa ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masaajidka cali mubaarak oo ku yaala xaafadda daami ee magaalada hargeysa. dadku wuxuu ku yaala xaafad aada u dad badan, dadkuna aad ay ugu baahan yihiin. waana masaajid aada loogu intifaacay, waanay ka muuqataa ardayda ka soo baxa iyo dadka ka aflaxaba. aada bay u dadaaleen dadka xaafadda degan. masaajidka xagga hoose waa dhisan tahay, waana lagu tukanayaa, waanu buuxaayo indhahaygan ku arkay. xagga saroo haddaanu taagannahay qabyad way ka muuqataa, dhulka hoose, daaqadaha iyo meelo badan oo kaleba. markaasaa laydiin sheegay wuxuu u baahan yahay. iyagu halka ay soo gaadhsiiyeen dadaalkooda, ilaahay ka jazaay siiyo. in inta hadhe aynu dhammaystirno, haddaynu ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmaysanno oo waxaynu hayno aynu isku dardarano waynu dhammaystiri karnaa. masaajidadu waa guryo ilaahay oo qofna gooni uma laha. waa ina almasaajida lilah falaa tadcuu maca allaahi axada. qof ilaahay guri u dhisayna qiimihiisa waynu dareemi karnaa. rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man banaa lilaahi beytan aw masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. qofka masaajid ilaahay daraaddii u dhisa, ilaahay guri buu jannada uga dhisa. waxaan anigu ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah, dadka soomaalida ah, meel kastoo ay joogaanba waxaa lagu qori doonaa shaashadda nambarada iyo akownada masaajidka wax loogu soo diri karo. qof waliba qof naftiisa u bixiyay, qof waalidka u bixiya, ilaahay baa maalka iyo ubadka kugu barakayn doona, kuguna ilaalin doona. waana sadaqa jaariya, sadaqad ajirkeed uu soconayo. waxaa hadhayna wax badanba maaha, haddii laysu kaashado waa wax la dhammaystiri karo. ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo dhammaystirka masaajidkan, haynano fududeeyo. sidoo kale khadar cabdiqaadir xuseen oo ah imaamka masaajidka waxa uu ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masaajidka cali mubaarak ee ku yaala xaafadda daami. inay ka soo qayb qaataan dhammaystiritaanka masjidu cali mubaarak. masjidu cali mubaarak waa masaajid la aasaasay oo la dhagax dhigay 2005-tii, isagoo marka ahaa masaajid markaa yar. hadda markii 10 sano dabadeed ayaa masaajidkii la ballaadhiyey, dabadeedna waxaa laga dhigay masaajid ku filan bulshadii. markii masaajidka la ballaadhiyey ayaa qaybta dumarku ku yaraatay, ayaa waxaa dhacday in dumarka ay soo cawdeen xaafadda, ay yidhaahdeen saqdi dhexe ayaan markaa masaajido kale oo fufug aan tegaynaa, waxaan u baahannay markaa in loo kordhiyo. itaalkii maanta intaasuu ku soo go'ay. marka waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaalaa khayr iyo wanaag ahayna siiyo adduun iyo aakhiraba. ka soo qayb qaata sidaad caadadii dhaqan u lahaydeen inaad khayrka soo ajiibtaan. iyadoo markaa xaaladda guud lagu qiimeeyey xaalxaal masaajidka, yacni 350,000 oo dollar. waxaa kaloo masaajidka dhib kaloo haysta waxa weeyaan, masaajidka sidaad arki doontaan waxaa ka xidhan wajahadihii masaajidka, waxaa u bannaan oo keliya hal wajahad, 3 wajahad baa ka xidhan. qolada markaa xagga qiblada xigta waxay yidhahdeen masaajidka waan ka iibinaynaa, waana markaa waxa weeyaan wareejinaynaa. geesood iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida dhismaha masaajidka cali mubaarak ee ku yaala xaafadda daami ee magaalada hargeysa, kuwaasi oo shac ummadda soomaaliyeed iyo weliba cid kasta oo khayrka jecel ugu baaqay maadaama oo lagu jiro bishii barakaysnayd ee rabadaan inay ka soo qayb qaataan oo qof weliba wixii uu awoodayo uu kaga soo qayb qaato dhismaha masaajidka ilaahay. aloodayg baanu ku galnay, halodaygina ilahay waa nagu guuleeyo, meel fiican buu marayaa alxamdulilah. intay ka qayb qaadatayna allaha ka jasaaysiiyo. maantana wuxuu marayaa gebagebadii iyo dhammaystirkii. dhammaystirkii waxaan rajaynaynaa haddii ilaha idhaahdo in walaalaha islaamka ah meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, waxaan ugu baaqaynaa inay gebagebadii baynu maraynaa, khaatimadeena khayr allaha ku khatimee, khaatimada ay ka qayb qaataan, nala gebagebeeyaan. masaajidkan wax badan waa la qabtay, wax badanna way dhimayn, dadaalku ma yarayn. haddana waxaan leeyahay ha la dadaalo meelaha wax la gasho, meelaha ugu fiican weyn masaajidku. bir rabadaan baynu ku jirnaa. maxamed cumar daariq, RTN hargeysa.